kubanaan qof oo dalbanaya in la sii daayo maxaabiista israa'iil ee gacanta ugu jira xamaas ayaa gaadhay magaalada barakaysan ee qudus xilli ay socdaan wadahadallada la doonayo in lagu gaadho heshiis xabajoojineed kaasoo ka socda magaalada khaahira deedbaxayaashan ay hogaaminayaan qoysaska dadka looga haysto khaza ayaa socod ku aaday magaalada qudus iyagoo sii maray waddada mashquulka badan ee aadda magaalada qudus waxaynay soo gaadheen bartamaha magaaladda fiidnimadii xalay diyadbaxayaashan ayaa soo afmeeray socod banaanbaxa oo ay wadeen muddo afar maalin ah kaasoo ka bilaabmay mid ka mid ah goobe ee xamaas weerartay bishii oktoobar toddobadeedii kooxahan ayaa mudaharaadka u sameynaya siday xukuumadda israa'iil ugu cadaadin lahaayeen sidii loo soo dayn lahaa dadka israa'iiliyiinta ee gacanta ugu jira xamaas madaxweynaha dalka maraykanka jo baidan ayaa rajo ka muujiyen markay culato bisha barakaysanay rabadaan inuu rajaynayo in xilligaas ka hor la gaadho heshiis xabajoojinah